munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay'adda saxnaad beeka ay ka qabsatay magaalada Hargeysa taasi oo ujeedadeedu ahayd in mid lagu xusayay baarinta caalamiga ah ee taariibayaasha munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xafiiska garyaqaanka guud ee komishanka xuquuqulisaanka qaranka mas'uuliyiin ka socotay hay'adda saxnaad beeka ururada ka shaqeeya dadka ay saameysay taariibtu arday ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Yuusuf Axmed oo ah madaxa mashruucyada hay'adda saxnaad beeka isagu ka warbixiyay ujeedada ay munaasabadaasi u soo qabanqaabiyeen maanta wuxuu daaran yahay kulankeenu wax inagoo daba soconaa xuska maalinta migrantska ama muhaajiriinta adduunka oo la xuso sanad kasta 18ka December inagoo taa daba soconaa oo waxa la yiraahdaa maalinta maalinta ka dambeysa ay sii bataan muhaajiriintu ama dadka intay ka socdaalayaan waddan ama meel tagaya meel kale si u raadsadaan ama nolol nolosha ka fiican ama ka cararaan dhibaatooyin walaydaado sanadba sanad ka dambeysa way sii kordhaan oo waxaa lagu qiyaasaa si sheegaysa warbixintii ugu dambeysay qaramada midoobay inay marayaan 207 milyan marka loo eego 2010kii waxay kordheen in ka badan 50 milyan sidoo kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay Raaqiye Ibraahin oo ka socotay Komishanka Xuquuqulisaanka Qaranka markasta oo dal uu ku yaalo meel xuduudana waxa soo gala in dad aad u fara badan baa soo gala oo iyagu ama sii across sii kasi gudbayo oo sii gudbaya in dal kale u sii gudbaya deetan waxa meesha markaa aanu ka soo baraneynay bal inaga maadaama inaga laftigeenu nahay dad ku yaala xuduudo laga soo gudbo lana dhaafo bal sidii loola tacaamuli lahaa iyo waxyaalaha laga qabanayo sidii aanu soo baran lahayn dadka bal marka la soo noqdo dadkii lagu soo noqdo sidii bal dadkii kale wax loola sheer gareyn lahaa sidii ula tacaamulaan oo kale markii dadka tahriibayaashi iyaga ay la joogaan xaaladaha ay mariyaan oo kale ay commission ka soo baranayay geesta kale waxa isaguna madashaasi ka hadlay Nuruddin Maxamed oo ah madaxa hay'adda saxnaad beeka waxaana u yiri ujeedadan ay maanta isugu nimid saddex wax way xambaarsan tahay mid waa mid in aan isla ogaano mid waa mid inaan isla ogaano waa in xusno maalinta caalamiga ah ee loogu talagalay dadka tahriibayaasha midda labaadna waxa weeyaan inaanu isla eegno buugan aanu sameynay midda saddexaadna inaanu isweydaarsano bal halka ay xaaladda tahriibayaashu marayso maalintan waxay ahayd inaan xusno ama ay daba socotaa 18kii bisha ee la xusi jiray maalinta caalamiga ee International Immigrants Day-ga loo yaqaano waxaan wada ogsoonahay sida dadkii uga horeeyay sheegeen aafada taariibka halka ay marayso kasi ahaan anagu markaa waxaanu sameynay laba urur ururka danjire la yiraahdo waa urur ka kooban 4 hablood oo qaarna ay tahriibeen qaarna aanay tahriibin ururka markaa 2 sano ayaan gacanta ku haynay sida inantii halkan iga horeysay ay ka hadlaysay waxay sameeyaan outreach activity inay bulshadii u tagaan oo ay kaga soo wacyigelin ku sameeyaan gabagabadii waxa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Xuseen Maxamuud Jaamac oo isagu u mahadceliyay hay'adda saxnaad beeka ee munaasabadani soo qabanqaabisay maanta oo kale ama 18ka bisha ku baaqnayd maalintii tahriibayaasha adduunku hal hayskuna wuxuu buuxaa in si isku mid ah loola dhaqmo dadka muwaadiniinta iyo kuwa tahriibaya ama illegal immigrantska illegal immigrants ama immigrantsku marka laga hadlayo qeexitaankiisa isagii refugee-ku wax kale leeyihiin qeexitaan kala duwan ilaa haddana la isku waafaqsanaa immigrantskaas waxa loo oranayo haddii UN tahay haddii ka Yurub tahay halkan kumana koobno kaliya taa immigrantsku ama dadkan tahriibaya Afrika laakiin Yurub iyo Mareykanka way ka jiraan halkan anagu xumaan kula wadaageynaa runtii oo dadku ku wargelinaya hukoomadu inay sameysay xeerkii tahriibayaasha oo marka laba dhinacba ka hadlayo trafficking-ka wax la yiraahdo iyo smuggling-ka labadaba uu ka hadlayaa golaha wasiiradu bishan ay ansixiyeen waxa kale oo gacanta lagu hayaa xeerarkii qaxoontiga iyo siyaasadahii lagu la dhaqmayay iyaguna wasaaradda arrimaha gudaha iyo anaka iyo wasaaradda xiriir golayaashu gacanta lagu hayaa iyo immigration-ku ba Nigiib Cabdi Ilaah Hawla Television-ka caalamiga ee bulsho magaalada Hargeysa